أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أنا وحن كم إذا هيدات كفرصة ضوية شيء إن قصة بحان قف يعض أو وحن كم إذا هيدات كقولها هديك عن قصة بحاي إن فرصة ويتر تا أنا وحن وديني أحل دمان صادق رالنا هيك هذا إن أحل دمان صادق وحدا عبرش ويتر تا دمر كنا ما عبان كرانين عبرش ويتر تا قبادي وحا سامين إياه markii ay gasho inay tartanto ama ururka tartanto ee gabadha waxa loo fiirinaya ciyaalkay dhashay in la dhaho reer hebel bay dhashay lama siinayo boos oo reerkooda u saaro in waxa la dhahayaa reerkoodii reerka saasay ku qabsanayaan aniga idin la hadlay idin hor taagan ween waxa ka soo baxay ururka in ka ursaasadka ka ee dawladda in hortii madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deen oo uga mahadcelinaya fursada uu nasiyay because codkayga dib noogu celiyay in fursadaan haday santaan aan waxaan aaminsanahay ma imaadeen maxaa yeelay anigu qof kale oo family-kayga wuxuu ka tartamay urur reerkayga oo dhan wuxuu isku tagen ninki anigu dumar cala iga tagen nasiib waraag waxay caawiyay oo soo gaarsiyay xaggaana waa listiga xiran oo tibad ay qayb ka ahayd duusan listiga xirnayn dalambarada damaan la geyn lahaa aniga far baan ku qornaa listiga xiran uu na caawiyay een listiga xiran hana caawiyay waxa jirta een markii aniga aan booska doonayo waxa la idhaahay ciyaalkaagu een waxa way reer hebel oo aniga caqabad xaqayga iimaaneysa marka cabasho way jirta mana dhamaanayso baan aaminsanahay hadii aan dawladdu wax ka bedelin ama saaysan ragu noo bislaan because guurki lagama maarmay gabadhu dooxeeday raacaysa een qabiilkeed khasab maaha inay dooxato khasab ma ayna qabiilkeeda dooxato laakiin khasab waxa ayna jacaylkeeda xubigeeda raacdo marka hadii la rabo in ay sii socoto in maxaa la dhahaa in dimuqraadiyadu ay budlaan ka hirgashay wayba sii soconaysa 23 gabdhood baa soo baxay degmadeeda waaga hore laba ka soo baxay degmada ayl laakiin hadda lix haweena ka soo baxay listiga xiran baa na caawiyay nasiibna wuu na caawiyay mid kalena way jirtaa inaan dhahno listiga inaan dhahno waxaan doonaynaa ururadana aan laga qayb qaadan ururku wuxuu leeyahay ururada asxaabta badani laftigaadu shaqo u baahan tahay intii nabadoonka in ka badan bay u baahan tahay maxaa yeelay ururki waxa rabaa inaad gadid samicada ururka inaad kor u qaadid inaad waxyaalo badan aad samaysid dhiiggana aad u shubtid marka cabashada way